diyaarad wada gargaar qaramada midoobay ee ugu tala gashay dadka fatahadaha wabiyada ee saameeyeen ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka Arabsaad ee sateleedka. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka ayaa la wareegtay iskuullo cusub oo ku yaala caasimadda oo ka mid noqonaya kuwa dowladdu ay gacanta ku hayso. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah in Profeet Musharaf ayaa lagu xukumay dib toogashaha kadib markii lagu helay khiyaano qaran. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimada SN TV. Markana u diyaar garoobo warkii oo dhan. Diyaarad wada gargaar ee hay-adda qaramada midoobay qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo yeeray UNHCR soo dirtay ayaa maanta soo gaartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorsha ayaa inoo diyaariyay warkan. Diyaaradan ayaa sida deeq isugu jirta alaabaha loo isticmaalo guryaha dadka barakacay bustooyin iyo alaabo kale oo ka timid hay-adda UNHCR islamarkaana ay soo qaaday shirkadda lagu magacaabo UBS waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay dhibaatooyin ka soo gaareen fatahaadaha wabiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxay gaaraysaa 100 tan waxaana ka faa'iidaysan doona ku dhowaad 24,000 oo qoys oo qoysaskii ugu dambeeyey ee ka barakacay fatahaadii ugu dambeeyey ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay ku-xigeenka wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya Tehra Berhe. Diyaaradan UBS waxa ay keentay 100 tan oo iskugu jira bustooyin, caagaga biyaha lagu shubto, qalabka caruurta loogu talagalay, iyo alaabo kale oo loogu talagalay in lagu isticmaalo guryaha. Inta badan 24,000 oo qoys oo ah dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaareen fatahaadaha wabiga ayaa loogu talagalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in deeqdan la gaarsiin doono deegaano horlo ay ka jiraan xaalado nololeed oo aad u daran. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, waxaan bartan ka caddaynayaa inaan maanta la wareegno gurmadkaas, insha allah haddii ilaahay yiraaho aan gaarsiin doono meelihii aysan gaadhin macaawinooyinkii hore ina soo gaadhay. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan saaxiibada Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlaha gurmadka ee loo sameynayo dadka ay dhibaatooyin ka soo gaareen fatahaadihii dalka ka dhacay. Annagana waxaa naga go-an inaan la shaqayno hay-addan iyo qofka kaloo caawinaad u soo fidinaya walaalahooda ee fatahaadda ay saameysay. Marka mahad ballaaran ayaan u soo celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta, dadka saaxiibada Soomaaliyeed ee ku yaboohay iyo dadka ugu soo qaaday kaargoogan si lacag la'aana. Hay-adda UNHCR oo ka shaqeysa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa wada dadaallo ay uga qayb qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadka ay dhibaatooyin ka soo gaareen, waxaana jira deeqo kale oo la filayo inay soo gaarsiin doonaan maalmaha soo socda gudaha dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa howlaha ururka Arabsaad ee sateleedka. Wasiirka wasaaradda boostaha, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalka, mudane injineer Cabdi Canshuur Xasan oo booqasho ku jooga Sacuudi Arabiya ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ururka dayax gacmeedka carbeed ee loo yaqaano Arabsaad oo saldhigiisu yahay magaalada Riyaad. Madaxweynaha ahna agaasimaha guud ee Arabsaad mudane injineer Khaalid oo ku soo dhaweeyey wafdiga xarunta ururka waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan ka qayb qaadashada firfircoon ee Soomaaliya ee howlaha ururka Arabsaad maadaama dalkeennu uu ka mid yahay saamilaydii aasaasay ururkan. Kulamadan labada dhinac oo kusoo dhammaaday ee safagarad ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd adeegyada Arabsaid iyo sidii dalkeenna looga caawin lahaa kaalmo farsamo oo la xiriirta dhinaca horumarinta isgaarsiinta. Waxay naga go'aannaan si firfircoon uga qayb qaadano dhammaan howlaha guddiyada hay-adda iyo ururada gobol, qaaradeed iyo mid caalami ah isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, kuwaas oo aanan badankooda ka dhex muuqan muddo, taasna waxay muhiim u tahay wadaagista
khibradaha iyo mideynta dadaalada ayuu yidhi wasiir canshuur wasiirka boostaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda isagoo intaa kusii daray in iskaashiga iyo isku xirnaashaha adduunka gaar ahaan dhinaca teknolojiyadda uu marayo heer aysan suurtagal ahayn in gooni aan uga soconno ayuu hadalkiisii raaciyay wasiirka dadaaladana dhammaantood waxa ay leeyihiin hal ujeedo oo ku saabsan fulinta qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda sida ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka boostaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ah injineer cabdi canshuur xasan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa qaabilay wafdi ka socday qaramada midoobay isagoo sidoo kalena kormeeray qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha ee ku yaala magaalada baydhabo guryaheena siraaji sheekh isxaaq ayaa warka nooga soo diray magaalada baydhabo ugu horeen madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta ayaa waxaa kulan ay kula qaateen xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada baydhabo wafdi heer caalami ah uu hogaaminayay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan amuuraha soomaaliya ahna isuduwaha guud ee arrimaha bani-aadnimada ee soomaaliya aadan cabdulmowla waxaana ay ka wada hadleen xal u helidda biyarida sanad walba kusoo noqnoqota koonfur galbeed tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada caafimaadka amniga kobcinta dhaqaalaha iyo barakacyaasha madaxweynaha ayaa dhankiisa u gudbiyey wafdiga ka socday qaramada midoobay baahiyaha xilligan ka jira koonfur galbeed isagoona ka rajeeyey in wax badan ay ka qaban doonaan kulanka kadib madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha koonfur galbeed ugu horeyn waxa uu kormeeray wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed waxaana madaxweynaha uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaraddu ay ku shaqayso iyadoona xilligaasi xafiisyada ay ku sugnaayeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda wasiir naasir cabdi caroosh wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey waxqabadka wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha sanadada soo socda waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu kormeeray wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska koonfur galbeed waxaana warbixino kala duwan uu ka dhagaystay wasiirka wasaaradda howlaha guud agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasimayaasha waxaha kala duwan madaxweynaha ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay sida wasaaradda howlaha guud ay ugu shaqayso bulshada islamarkaasina ay u gudanayso howshii loo igmaday isagoona wasaaradda ku adkeeyey inay dejiso qorshayaal lagu dayactirayo waddooyinka burbursan ee koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo tamog la siiyey iyo presentationkii quruxda badnaa oo rajada la geliyey la sameeyey intaba waa ku mahadsantihiin isku dayada fiican iyo kabaasatiga injineerada ay leeyihiin waa wax loo baahnaa waayo annaga naftirka annaga waxay noo noqonaysaa rajo iyo yididiilo hor leh iyo aragtidii aan wasaaradda ka qabnay maahan in aragti kale ay leedahay waxaan kaga mahad celinayaa dadaalkii waqtiga dheer ay geliseen waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo isbedelkii cusbaa oo agaasimaha yuusuf uu wasaaradda kusoo biiriyey oo uu u noqday wasiirka maxay ahayd shaqo muhiima uu la qabtay isagana waa u hambalelinaynaa tiimkan aqoonyahanada iyo injineerada inta joogana waxaan leenahay horay u socda waajibaadkiina kuga guta noqda waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adihii uu ka kaalmaynayay shaqadiina oo ugu horeysa un habitat iyo hay-adaha kale un o b s iyo african development bank iyo world bank intaba way ku mahadsan yihiin sida ay guud ahaan ay ula shaqeeyeen dowlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan wasaaradda howlaha guud aad iyo aad a u mahadsan tihiin shaqo wanaagsan waxaan leeyahay hambalyo rajo fiicana noo muuqato horay u socda aad a u mahadsan tihiin madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa intaasi kadib xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada baydhabo ku guddoonsiyey gabar soomaaliyeed oo curyaana oo sanad ka hor madal uu ka soo qaybgalay madaxweynaha kaga codsatay inuu u iibiyo gaari ay ku socoto waxaana madaxweynaha oo ka jawaabayaa codsigii gabadhaasi usoo jeedisay maanta ku wareejiyey gaari looga talagalay curyaaminta kuwooda ugu casriyaysan isagoona gudanaya ballantii uu ka qaaday maalinkaasi siraashe isaaq warbaahinta qaranka soomaaliya shirka aragti wadaagga soomaalida ayaa maalintii labaad ka soconaya dalka jabuuti waxaana looga doodayaa arrimaha soomaaliya iyo sidoo kale soomaalida geeska afrika sida iskaashi u samayn karaan
haddaba waxaa soo qabanqaabiyay macadka heritage shirkaasi soconaya waxaana ka qayb gelaya aqoonyahano mas-uuliyiin soomaaliyeed iyo sidoo kale dad bulshada dhexdeeda magac ku leh wariyeena maykaiil rashiid barre ayaa warbixinta nooga soo diyaariyay magaalada jabuuti shirka madashara ee isweydaarsiga soomaalida ku nool waddamada geeska afrika iyo kuwo kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee caalamka ayaa waxa uu galo maalinkiisii labaad iyadoo maantana si rasmi ah diirada loogu saaray arrimaha la xidhiira dhinacyada waxbarashada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta bulshadu ay leeyihiin marka loo eego dhinacyada kala duwan ee horumarka mas-uuliyiin kala duwan oo goobtaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in aqoonta oo sare loo qaado ay qayb ka tahay in la helo ammaan buuxa maadaama dadku ay u baahan yihiin aqoon ay ku shaqaystaan ama waxgal u noqoto noloshooda si qofku u gaaro isku filnaasho aqooneed taasi waxa ay saldhig u tahay horumarka waddamada horumaray ay gaareen iyadoo oo waddamada geeska afrikana iminka ay doonayaan inay la jaan qaadaan horumarka ka socda caalamka dhinacyadiisa kala duwan taasoo loo maraya dhinaca aqoonta wasiirka waxbarashada ee dowladda soomaaliya cabdulaahi goodax barre oo telefishinka qaranka soomaaliya ugu warramayay xarunta guriga ummadda ee dalkani jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu ka warbixinayaa kulankan ahmiyadda gaarka uu leeyahay shirkan waxaa laga baran karaa wax badan waana ku faraxsanahay in shir sanad walba la joogtay uu yahay maantay aad ayay muhiim u ahayd waxaa lagu soo bandhigay muxuu ahaa waxaa la yihahda human capitalka sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadkeena sidii kor loogu qaadi lahaa hadday tahay aqoonta iyo muxuu ahaa maadiga iyo hadday tahay aqoonta oo muxuu ahaa xirfadda runtii aadaa looga hadlay waxaa lays tusaaleeyey meesha maanta aan taaganahay markay taa timaado runtii masawir badan oo dadku aysan war u haynin ayaa lays tusay waxbarashadeen meesha ay joogto waa laga hadlay weli seshonkaas waa socdaa waxaan rajaynaynaa in talooyin wax ku oola ayay waxayaan anaga shaqsiyan waxyaala uga faa'iiday waxay ahayd kulankii maantay inaan ummadda soomaaliyeed ee waxgaradka aqoonyahanada inta yimid iyo inta iyaga lamid ahayaan maantay halkan nala joogin inay noqdaan muxuu ah wakiiladii waxbarashada dalka sidoo kale waxaan wax ka weydiinay la taliyaha wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda soomaaliya xuseen jaabiri oo isna ka warbixinaya guud ahaan shirkan iyo waxa uu kusoo kordhin karo dhinaca horumarka ahmiyadda kulankan uu leeyahay midnimada soomaaliya in general waxay tahay in doorka soomaalida ay ku leedahay east horn of africa in maaragtay maxaa faa'iida ay maratay kusoo kordhin karaan aqoonta ay kusoo kordhin karaan dadkii waa tii waddamadii kala aaday dhibaatada dagaalka sokeeya uu leeyahay ama nabadeynta muhiimadda a leedahay waa dad ka turjumi kara cabdiraxmaan baadiyo waa isagu ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed qayb lixaadna ka soo qaatay arrimaha dib heshiisiinta gobolka galmudug ayaa waxa uu isna ka warbixinayaa doorka shirkan uu ku yeelan karo isku soo dhowaanshiyaha bulshada waxaa ka soo qayb galay aqoonyahano iyo waxgarad soomaaliyeed oo caalamka kala yimid daafihiisa waxaan dhihi karnaa arrintaasu waxaa waaye arrin aad iyo aad muhiim waxay ugu tahay anigu maadaama aan ka shaqeeyay dib heshiisiinta in soomaalida la heshiisiiyo qayb ka mida waay halkaa isku imaadkooda wada sheekaysigooda inay ka hadlaan danahooda ayaka oo soomaali ah oo dalka dibaddiisa gudiisa ka yimid oo gobollada soomaaliya kulle ka wada yimiday oo shanta soomaaliya ka yimid inay isku yimaadaan waxgaradkooda ay mustaqbalka dadkooda ummaddooda ka hadlaan wax la heli kara ma aha arrintaa waxaa sidoo kale muddadii labada ceshe ee shirkan uu soconaya si rasmi uga qayb qaadanaya kusimaha safiirka soomaaliya dalkani jamhuuriyadda jabuuti islamarkaana qunsulka safaaraddaasi cabdiraxmaan maxamed hiraabe waxaana arrimaha sida gaarka ah shirkani looga hadlayo muddada uu socda ay yihiin kuwo dhammaanba muhiim u ah horu socodka ummadda soomaaliyeed ee ku nool waddamada geeska afrika mikaail cabdirashiid barre raadio telefishinka qaranka soomaaliyeed jabuuti wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta la wareegtay laba iskuul oo ka mid ah dugsiyada magaalada muqdisho kuwaas oo ka mid noqonaya iskuulada danta guud ee dowladdu gacanta ku haysa islamarkaana si lacag la-aana wax looga barto wariyeena deeqa abuukarjiino ayaa ka waramaysa
iskuuladan almacaarif iyo almadhal markii horena la isku dhigi jiray 22 Oktoobar oo ku yaala degmada Waabari ee gobolka Banaadir ayaa waxaa si rasmi ah maanta ugu la wareegay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda ayaa lagu wareejiyay, waxaana talaabadan tahay mid muujinaysa in dowladda fursad ay u heshay nidaam waxbarasho oo dowli ah in dalka uu ku hirgalo. Haddii ay dowladdii Soomaaliya dib u curatay oo geed socodkii dowladnimo uu gaaray heer la soo celiyo aasaaskii ama maaragtay aasaaskii arrimaha bulshada, waxaa khasaba in maaragtay dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda ugu weyn ee xagga maaragtay adeega waxbarashada. Agaasimaha dugsiyada dalka ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Caraale waxa uu ardayda iyo waalidiinta u cadeeyay in labadan iskuul ay ku kala wareegeen si bilaash ardayda ay u dhigan doonaan. Waxaan ballan qaadayaa soo taagan maxaan ku raadaa dhammaan waxbarashada inaan ku soo celinno labada iskuul ee hadda aan la wareegnay qaybihii waxbarashada ee socday inaanay go'doomin oo aanay hakad aanay gelin marka fasaxa laga soo laabto iyo hadda inta aan joognaba waxbarashadii sideedii u soconaysaa. Waxaan wargelinayaa ama aan baraarujinayaa waalidiinta degmadan Waabari degan ama meelaha kale ka imaanaya dhammaan ardadooda inaanay maxaan ku raadaa siyaabo kale aanay wax uga dhaadhicin. Iskuulku waa lacag la'aan, waa furan yahay. Wasaaradda waxbarashada waxay toos ula wareegtay in ka badan 20 iskuul, iyadoona qorshaha wasaaraddu yahay in dhammaan iskuulada dowliga la wada wareegto. Deeqa uu Karjiino warbaahinta qaranka Muqdisho. Rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya ayaa guddoon cusub u magacaawday rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir kadib kulan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu inoogu hayo Liban Cabdi Cadow. Kulankan ballaaran ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa lagu magacaabay maamul cusub oo ku meel gaar ah oo loo sameeyay rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir. Xogayaha guud ee rugta ganacsiga Cumar Cabdinuur ayaa war saxaafadeedka lagu magacaabay xubnahan waxa uu akhriyay saxaafadda. Wuxuu si ku meel gaar ah ugu magacaabay guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir mudanayaasha kale ah mudane Axmed Cabdullaahi Xasan guddoomiye, mudane Axmed Jimcaale Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Shire Nuur Gacal guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Ibraahin Abuukar Amiin Shaamo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, mudane Ibraahin Cabdulqaadir Xuseen xogayaha guud, mudane Maxamuud Ibraahin madaxa ganacsiga guud iyo maaliyadda. Muddaxilooyinkooduna waa 2 sano oo ka bilaabmaysa maanta. Wabillaahi tawfiiq. Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa u rajeeyay maamulka cusub ee la magacaabay in ay shaqadooda gutaan isla markaana uu u hambalyeynayo. Guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir maanta la magacaabay, waxaan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo xilkaas, hambalyo. Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad ku guuleysataan. Waxaanad ugu guuleysan doontaan insha allahu aqoonta iyo macrifada marka horeba la idinku soo xulay oo ganacsatada aad u leedihiin iyo kartidiinna iyo xiriirka ganacsatada dhexdeeda aad ka samayn doontaan haddii Ilaahay idmo. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ballaaran ayaa u hambalyeeyay xubnahaasi uu sida ku meel gaarka u magacaabay. Waxaan leeyahay marka intaas waxay iga ahayd hordhac, waxaan rabaa inaan iraahdo maamulka cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo aan rajaynayo maanta waxay ka dambeeyay inay mas-uuliyaddaas laga qaadaan oo ay ganacsiga gobolka Banaadir xuquuqdooda u raadiyaan, nala kaashadaan, isgarab galno annagii ayaga. Xilkan cusub ee loo magacaabay mudane Axmed Cabdullaahi Xasan oo noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa bannaanaa muddo dhowr bilood ah, waxaana lala magacaabay xubno kale oo ku wehlin doona jagadaas si ku meel gaar ah inta laga gaarayo maamul cusub oo bedeli doona maamulka hadda sida ku meel gaarka ah loo magacaabay. Liban Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, halkaasi uu ka geysanayo wariyahan Axmed Cali Cumar ayaa inoo haya. deegaanada Sabiid iyo Mareere waxay ka mid yihiin deegaanada ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Wafdi ka kooban wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya
iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray halkaasi ay ugu kurgalaan xaaladda deegaanada ay saameynta ay fatahaadda ku yeelatay dadka deegaanka. Wasiirada kalluumeysiga iyo boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn muuqata gaarsiisay dadka deegaanka, gargaarna lasoo gaarsiin doono. Nasiib wanaag gudoomiye, waxaan qabtaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye degmo maamul waxay adi jooga oo idinku filan, laakiin ma aha dhibaatikan imaanay maha idinku filan, igaaga ku filan. Ani taas dhiirigelinaa usoo imaanay, waxaan ku jira meesha ogaan la qaybsan xanuunka iga dhahay iyo daalka ku jiraan. Gudoomiyaha iyo gudoomiyaasha iyo gobolka markas waxay u taagan yihiin inay wadanka wax ka difaacaan. Qalin ay warqadi ku qoraan, qalin wadanka ku difaacaan ayuu taagan yihiin. Waana ku mahadsanyihiin. Dhul nabadeed aan soo marnay, markaan kasoo baxnay Abgooye, Sabiid iyo Caanoole iyo ilaa Maracad dhinacaan xataa kordhan soo marnay. Dhulku wuxuu yahay dhul nabadeed. Ciidankaasna mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhibaatooyinka bulshada wax baahiyo qabaanna u gudbi doonaa dowladda ee ugu horeysa waxbarashada iyo caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in deegaano dhowr ah uu ku fatahay webiga Shabeelle loona baahan yahay in guud ahaan bulshada ay ka qayb qaataan gargaarka. Waxaan annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka oo kaashanaya kan degmada iyo deegaankaba, waxaan ka fulinay mashaariic dowladeed oo aada u xoog badan. Haddana waxaa ka socda dhismihii saldhigga ciidanka booliska Sabiid iyo xaruntii caafimaadka ee MCH oo mashaariicdii ugu dambeysay ee loogu talagalay deegaankan Sabiid ka mid ah. Kuwo kale horlen waa keeni doonaa ka maamul ahaan haddii hala idmo. Kormeerkeena waxaan ku soo marnay deegaanka Mareerey. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd ay wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay nagu weelinayeen inaan indheheena kusoo aragno dhibaatooyinka dadka u geystay fatahaadda webiga iyo roobabka mihiigaankaada, iyo dadaaladii maamulka iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya ay u fidiyeen shacabka ku nool nawaaxigan webiga jiintiisa. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa yaala biyo-xireenno. Biyo-xireennadaas oo jawaanadan carada lagu shubay runtii looga dhigay inaysan biyaha soo gaarin meelaha dadka ay ku nool yihiin, taasoo ay fududeeyeen shacabkii iyo ciidankii amniga iyo maamulkii oo iskaashanaya. Sidaas la mid ahna Mareereyn waxaan ku soo aragnay dadaalo kan oo kale la mid ah. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deeq gargaar ah oo iskugu jira marakanay cooyin iyo agab kale u qeybiyey dadka ay fatahaaddu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey ciyaartoy Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Britain, kuwaasoo ciyaaro saaxiibtinimo ku ciyaaraya caasimadda Muqdisho. Biyaheena Maayid Muxiidiin ayaa ka warramaysa. ciyaartoydan iyo macalimiintooda uu hogaaminayo gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha dhanka isboortiga ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay rajeynayaan in ciyaartoydani ay soo bandhigi doonaan ciyaar wanaagsan inta ay joogaan dalka. Waxaan leeyahay ciyaartoyda soo dhowaada, waan ognahay kaalintii aad ka qaadateen guulaha aan ku faanayno oo xagga isboortiga ah, gaar ahaan kubadda cagta oo hadda ay ugu dambeysay dhalinyaradii ka qayb gashay tartankii bariga bartamaha Afrika. Waxaa farxad noo ah mar kale in aan maanta kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho ciyaartoy iyo macalimiintoodii maamulkoodii ee ka socda dalka UK, iyadoo aan la socono in dhowaan ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho kooxdii jaaliyadda Australia ee magaalada Melbourne ka imaatay. Gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah macalimiinta hogaaminaya ciyaartoyda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta lagu soo dhaweeyo dalkooda hooyo. Aad iyo aad ayaan idinku mahadinaa sharafta, sida sharafta leh aad noogu soo dhaweyseen. Aanan ahayn sano hore aan imaanay, waxaan ku imaanay saddex jibaar aan ku imaanay, marka haddana wanaag jirin saddex jibaar kumaana soo noqonayno, marka waa mahadsantihiin.
gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Jakeeti ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan dalka ciyaartooyada jaaliyada ayna rajaynayaan inay qayb ka noqon doonaan horumarka ciyaaraha dalka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhawaada si gaar ah u soo dhawaada way iga bedelan tahay markaan leeyahay waxay tahay waxaan dareemayaa masaafada ka soo duusheen Heathrow Airport ilaa iyo aadan cadda inta u dhaxeysa iyo rajada ku soo baxayseen aad ay idii soo dhaweyneyna anaga sharaf ayay noo tahay inaad la ciyaartaan dhalinyaradiina Soomaaliyeed dalka joogay inaad isdhexgashaan inaad isbarataan inaad horseedkii horumarkii aad la gaaray aad aragtaan dalka sidoo uu horumaray dib u dhiska ka socdo horumarka ka socdo inaad qayb ka noqotaan Maayida Muxiyuddin Diblaa warbaahinta qaranka Muqdisho Howlwadeenada xafiiska antidhowrka guud ee qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta dalka ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan oo maanta laga fuliyay madxafka qaranka wariyaha Axmed Cumar ayaa faahfaahintii noo haya madaxafka qaranka waxa uu ka mid yahay goobihii taariikhiga ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye dalka waxaa mar kale la filayaa in dib loo soo celiyo doorkii bulshada ee loogu adeegi jiray howlwadeenada xafiiska antidhowrka guud ee qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa bogaadiyay guulaha laga gaaray isxilqaan hay-adaha maaragtay dowladda in ay u istaageen shaqaalahoodii inay dalkoodii dib u dhistaan oo maanta ay soo gaartay meel fiican oo mar dhow la arki doono mirihii ka soo baxay shaqada ay qabteen shaqaalaha ama shaqaalaha rayidka qaranka Soomaaliyeed maantii waxa weeyaan wareegan tobnaad waxaan filaynaa insha allah inaanu ka dhex muuqano hay-adaha dowladda dhowrka guud ee qaranka iyo hay-adda guddiga xuquuqaha xuduudaha insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in intan iyo ka badan oo aan dib u qaban doono haddii nafta lagu siirto insha allah aan noqonahay waan uga mahadcelinaynaa soo qabanqaabiyaasha iyo maamulka hawshan gacanta ku haya la taliyaha guud ee xafiiska antidhowrka guud ee qaranka ahna agaasimaha waaxda la talinta ayaa madaxda qaranka ugu mahadceliyey barnaamijkan lagu dhisayo dalka wuxuu sidoo kale uu intaa ku daray in mar kale dalkan lagu dhiso iska wax u qabso ayna tahay sida keliya ee dalkan wax loogu bedeli karo bilicdiisa kale waxaan uga mahadcelinayaa madaxda qaranka oo arrintani runtii iclaamisay si dalka dib loogu dhiso waanu ku faraxsannahay xafiis ahaan arrintani waana jecelahay inaan sii wadno mataqaanaa ilaa inta dalkeennu dib u dhismeeyo inaan howlahan isxilqaan maartay inaan qaybteena ka qaadano si dib loogu dhiso dhammaan dhulkii dadka guud dhammaan dhulkii dadka guud sida iskoolada madxafka maktabada iyo meel kasta oo dan guud u qabanaya xafiisyada dowladda isbitaalada xafiisyadan diyaar bay u yihiin waxaanan u aragnaa runtii inay tahay arrin aan mataqaana ajirna ka helayno intiisa magaalada Muqdisho aniga Cumar Xasan Cali warka idiin soo jeedinaya dhammaan saaxiibada warka igala qayb galayba tan iyo kulantii dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.